haddaba maxaa ka jira in awstraliya ay qaadanayso shaqaalo aad u fara badan sidaa ay dadka u buunbuuninayaan run ahaantii wax uma jiraan balse waxa ay ku hayeysiinayaan waxa ay tahay waxyaabo markaasi hadda ka hor dhacay sidaasina aan u buurneen balse guud ahaan haddii aan u hadalno awstraliya dad miyay u baahan tahay taas ayaa su-aasha mudan ah in maarka laga jawaabo In australia wadankaasi waa wadan qaniy ah sidaad la socotaanba haseyeeshee shaqooyinka shea lafdhabarta u ah wadankaasi wax kamid ah waxa loo yaqaano e, farminka ama shaqooyinka beeraha xoolaha jinada waxyaabahaas aad maragtaiyagana ay e, uga faaiideysaansecrtwaxyaabaha fruitka loo yaqaano astrlia waxa ay aad maragta dad u dooni jirtay january february ilaa iyo mars Eh, dad badan ayay dooni jireen bcaus eh, markii laga soo baxay ama u dhacay covidtriadadkii wadanka ka shaqeynayay ee ajanibta ahaa oo dhanay wadanka dib uga saareen taasaa keentaymara in atria eh, january febrry maars dad badan ay weydiisato atriawaqti xaadirkan dad, dad wa u baahan tahay dadka ubaahantahayna waa dad maaragtay eh, loo yaqaano walr sills iyo kuwo aan ahayn maratasillworkr so kuwa shaqooyinka xirfada leh iyo ansillworkr dad ah ee u baahan tahay lakiin eh, sida dowlada ay u uh, bunbuunineyso eh, sillwrk uma bunbniso dadka illwrkr marka guud ahaan bunbuuninta social mediah eh, wa ka socota saas wax uma jiraan aana waxaan idinsoo bandhigi doonaa websiteka dowlada websydyada ugu fiican ee markaas shaqooyinka laga baaran karo ayaan idinsoo bandhigi doonaa iha ala hadii marka aad isleedahay shaqa ayaan u baahanahay inaan ka shaqeeyo wadanka astrlia waxaa doonysa inaad marata beerha iyo waxa loo yaqaano ruit iig ama rutr uwarta frutka adamgeedk kasoo gooyaan dambiila wataa way ku ritaan sruitikin so, shaqada la dhaho E, e, haddii aada doonaysid oo kale iyo habka aada u raaci lahayd iyo weliba dadka shaqooyinka xirfada leh haddii intaasi aada u baahan tahay waxaad marka hore aad u baahan tahay in website aad hesho oo aad maaragtay websitekaasi e, shaqada la xayeysiinaya aad si fiican iskaga ka aqhrisid kadibna shaqada aada apbly garayso nomber oe shaqadaas markaad abalaygarayso waxaad u baahan tahay marka ogolaansho inaad shaqada kasoo hesho warqada ogolaanshaha inaad ka, ka qaadato oo maaragtay shaqadaasi ay ku siiyeen markaas ayaadna xaraysan kartaa warqada ama viizaha ayaadna xaraysan kartaa laakiin dadka badna waxay u malaynayaen in marata viisa laska xaraysto oo daf la dhahaayo o meesha la tegayo kadibna halkaa shaqa laga raadsada sida marata dadka gobolada ka imaada ee shaqada uga soo raadsadaan xamar iyo hargeysa iyo boosaaso iyo magaalooyinkaas waaweyn iyo berbera iyoshaqooyinkaay uga raadsadaan iyagoon maratashaqa meel ku ogeynya iska soo baxaan kadibshaqey raadsalakn tan sidaas ma ahan habkaas uma shaqayso haddaba shaqooyinka inta badan la xareynayo waxay u baahan yihiin luuqada engilishka waayo astralia english ayaa lagu hadlaa soo qofkaa u shaqaynaysay ayaa adiga inaad isfahmi kartaan waa muhiim haddii maaragtay turjumaan la heli karana waa caadi oo goobta kugula shaqaynaya haddaba intaas haddaan kuu soo sheegay waxaad isweydiinaysaa bal shaacyo shaqooyinka halkeyn ka xaraya oka shaqooyinkaasi waxaad ka heli kartaa lix goobaad oo ugu wanaagsan oo maaragtay ama, ama website eeapplicationka lagu sameeyo ama aad ka heli kartid shaqooyinka ayaan kula wadaagi doonaa nomber o waxaa ko ugu ah oo ugu horeeya workforce australia waa maaragtay websiteka dowladda ee dhanka shaqooyinka qaabilsan shaqooyin badan ayuu qabtaa wuxuuna ku dhex jiraa wasaaradda maaragtay dowladda ay u xil saaran arrimaha australian government maragtay ayaa maaratay ayuu hoos imaadaa laakiin shaqooyinkana halkaas waad ka helaysaa run ahaantii sidoo kale waxaad maaragtay shaqooyinka ka helaysaa websiteka isagana la yidhaahdo sig oo inta badan dadka shaqooyinka ay ka raadsadaan waxaa kala soo raaca oo lamber on namber seddex soo gala websiteka azuna la dhaho isagana waxaa nomber a soo gala websyteka carier la dhaho sidoo kalena waxaa nomber soo gala websyteka ladhaho carier jed la dhaho waxaa kalo martasagana namber ix soo galaya websytka ndid la dhaho oo dinida meelo badanna ka shaqeeyahaddaba websaydadaasi ayaad ka raadsan kartaa dhammaan shaqooyinka markaasi aad u baahan tahay kuley aniga xirfada aad leedahay ma aqaan xirfadaadii adaa yaqaano websytekaasi gal xirfadaadii adoo maajgareyfiiri shahaadada aa wadatid iyo maaragtay shaqadaasi xirfadaa u leedahay iyo qofka loo baahan yahay haddaba shaqooyinka badna dadka ajaanibta ah la siiyo waa shaqooyin markaasi loogu talagalay dadka ajaaniibta oo keliya oo la waayey qof shaqadaasi qabta oo australiya ku sugan haddiiba la waayo qof australiya ku sugan kombaniyada markaasi waxay xaq u leeyihiin in overseas wax loo yaqaano banaanka ay shaqaalo ka keensadaan ka oo ay ka hayargareyn karaan laakiin kombaniyada looma ogola in shaqo qof qabta oo astrliaan ah ama wadankii degan shaqadaasii qofkii qaban lahaana uu joogo in ersay ah ka dalbadaanamawax baaa aay kadalbadaanmra waxaan fiirinnaa websitka dlada wta o kale igayaalahaamarrabwaadawbduaaeg wta ayaala haaa waxaaye sig a ingliis a taqaaninba raadso amaraadi y markaan waxaan firiaw waaa ku bilaabaawebsa sig la yiaahdo websitan waxaad ka helaysaa shaqooyinkaasaan hore usoo sheegnay halkan serciga ay ku qoran tahay fruit piking hadaad ku qorto ama farming hadaad ku qorto kadibna serch aa dhahdo waxaad helaysaa inta marata shaqooyin la xiriigta oo beeraha iyo waxaa la xiriira track driver ayaa ku jiro nacafinance administration officer a ku jiro tomato picking packing crop work an nursery rulisa ku jiro so farm worker wonted so waxyaabahani ayaa ku jiro so shaqadan oo kale hadda nine days ayay websiteka ku jirtaa so kadibna applay ayaa leedahay markaad abalai dhaahdo wuxuu ku geynayaa websyteka rasmiga ah ee cambaniga uu leeyahay soo haddaan ku dhufano wuxuu toos inoo geenayaa websiteka cambeniga ay leeyihiin waaka coster wellgrowne lahaa soo halkaas ayaad marta howsha ka wadaysaa waxaad well so, markaa eegaysaa waxyaabaha mar aad qabanayso daruuliska waxyaabaha aad qabanaysid kadibna waxaad iska eegaysaa shaqada hadaad adiga qaban kartid hadii kale waxaad fiirinaysaa adoo oo eegaya waxyaabaha la qabto iyo skiiliska la iskaga baahan yahay kadibna haddii aad isleedahay alla ilahe shaqadan waan xaraysan karaa aad isleedahay oo maarata aad isleda tstyyur shaqo kadibna waxaad sameyaaapt ka ayaad u dhufaameesas a ayaad u dhufanaysaa informationkaagii ayaad halkaa glisarsrsamenaok okay. ka waakaas kan kalena waa midka dowladda ah edhammaan linkiyadana hoos ayaan idiin soo dhigayaa e, labadaas linki ugu muhiimsan e, midka dowladana ah waka marka halkaas ayaad ku qoraysaa waxaad u baahan tahay kadibna waxaad maaragtay eegeysaa wixii kuu soo baxay qoraalka halkaa markaad ku qortid kadibna clicg ayaad siinaysaa is wareejinayaa kadib informationkii ayuu ku soo saarayaa waa kana informationkii oo dhan halkaa ayay ku jiraan so saan hore usoo sheegnayba waa aragtaan anzuna jobdan marka waxaanoo dhan au jeediin waa shaqooyin bannaan laakiin waxaa mudan in aad iska fiiriso shaqada ma mid dadka bannaanka jooga loogu talagalay miya mise waa mid dadka gudaha loogu talagalay intaad haddad iska fiiriso shaqada ayaad abalaygiraynaysaa shaqadii haddaad abalaygiraysana kadib waxaad marka aad helaysaa warqadii oveleterka loo yaqaano ama warqadii ogolaanshaha taasaa marka waxay tahay mid cadeen u ah in shaqadan lagu soo aqbalay kadibna waxaad viise ka dalbanaysaa dowladda viizahaagiina waxaad cadaynaysaa in shaqo ahaan a u socoto waxayna ku weydiinayaan warqada

قد أهان ورقة صدى ضدك أي أبون بونين يعن وحؤمن جيران ولكن الشعياء إذن الله أنتن ان دمتم دم بأكل مديون والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته